alamk qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa kamid a ciidamada dowladda oo ku dhowaaday degmada xaradheere iyo maleeshiyaadka argixisada oo lagu soo warramaya inay kabaxeen degmada xaradheere ee gobolkaasi mudug haddaba faahfaahina dheeraad oo ku saabsanayaad barnaamijkeenna aad kaga bogan haysaan qodobada kalee wararkeenana waxaa kamid a madaxweynaha soomaaliya ayaa waxauu sheegay in auu bannaanka keeni doono akoonnada iyo lacagaha kooxda argixisada al-shabaab laga xanibay xogtaasina barnaamijkeenna ayaad kaga bogan haysaan عبد القيديد او شاعيي حوكو سابسان إيه لبادا قولا اي بارلمان کا سوماليا اين او مدمدو حوك غاني سوكرا داح إيه ودشاقين لاان هاد دبا حوك تاسي اي اسي دو كلاه برامج كي ناقايب کا قودا بادا سيوكو وكرو ديرادا اي اي دا ودا يالكو دا وان ايسان اللا سعودو ناكسن فادلا نادا چنل قو عصوب تاي سبسكريب تاكي لو بين قنبلار كنا فروسا ولا سعو تاو وررق اي وربحنا داكو سابسان سوماليا عالم كي ugu horreyn <imitation> daawadayaal aan ku bilowna wararka ka imaanhaya gobolka mudug ee bartamaha soomaaliya ayaa sheegaya in maanta ciidamada dowladda soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay ku dhow yihiin degmada xaredheere oo ay shalay iskaga baxeen kooxda argagixisada al-shabaab ciidamada huwanta ayaa haatan howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo ka wada agagaarka degmadaasi oo ay muddo sannado ah ka telin hayeen dagaaliyaanada kooxda argagixisada al-shabaab saraakiisha ciidamada dowladda ayaa shaaca ka qaaday in saacadaha soo socda ay gudaha u gali doonaan kadibna ay ka samayn doonaan howlgallo amniga lagu xaqiijinhayo degmada xarardheere ee gobolkaasi mudug naca kale xubnaha kooxda argagixisada al-shabaab iyo saraakiishooda ayaa lagu soo waramayaa inay gaadheen deegaano iyo sidoo kale tuulooyin hoos yimaada magaaladaasi oo ka tirsan gobolkaasi e mudug ee bartamaha dalka soomaaliya ahna maamulka galmudug sidoo kale wararka qaar ee ka imaanhaya ayaa sheegaya in dadkii shacabka ahaa ee degganaa magaaladaasi lagu soo warramayo inay si awood a ay horay uga sii kaxaysteen waxayna la aadeen deegaano ee duleedka ku yaalla magaaladaasi oo ay haatan ka samaysanayaan so fadhiisinno cusub oo ciidan al-shabaab ayaa xaredheera waxay u ahayd saldhigooda ugu weyn ee ay ku lahaayeen gobolka mudug halkaasi oo ay ku lahaayeen xarumo muhiim u ah kooxda argagixisada al-shabaab oo ay ka dhibaatayn jireen dadka soomaaliyeed tan ayaa muujinhaysa in laga siitaal roonaanhayo kooxdan maadaama laga qabsaday saldhigyo muhiima oo ay ugu dambeysay saldhigoodii weynaa ee ay ku lahaayeen degmada aadan yabaal ee gobolka shabeellada dhexe maalmihii uu dambeeyey ayaa waxaa koonfurta gobolka ka socday dhaqdhaqaaqyo ka dhannaa al-shabaab oo ku sugan gobolkaasi mug iyo sidoo kale gobolada kale ee dalka qaybo kamid a ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ah oo isgarabsanaya ayaana eewada howlgalladaasi lagu baacsanayo kooxda argagixisada al-shabaab si kastaba galmudug ayaa haatan u diyaargarowday abaabulkii ugu dambeeyey ee al-shabaab looga horeyn lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulkooda kale maamulka ee puntlan oo ay daris in ayaa ciidamada sida gaarka u tababaran ee b sfta usoo diray maamulkaasi galmudugs ayga qaybqaataan dagaalada looga horeynayo koonfurta gobolkaasi mudug maleeshiyaadka kusugan oo ay ka mid tahay degmada iyadana e inta badan ay e maamulhayeen ee xeebta ku taala ee xarardheere haddaba wixii kasoo biira dagaaladaasi si iyo sidoo kale in ay iskaga carareen kooxihii e khawaariita ee kusugnaa degmada xarardheere iyo kusiisiitaanka ciidamada iyo hadba xaaladihii ugu dambeeyey ee halkaasi wix naga soo gaada waxaad kula soconaysaan qeybaha kale ee barnaamidyaeena haiiilidmo waa tahay daaadayaal qaybaha dhexe ee banaamijka ayaan weli kugudajirnaaydhinaca kale madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa ballanqaaday in uu faahfaahin ka bixin doono tobaneeye ka mid ah xisaabaadka al-shabaab ee bangiyada iyo sidoo kale lacagaha taleefonka loogu adeegsanhayay oo ay dowladu xanibaad ay ku samaysay madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo shalay khudbad ka jeedinhayay banaanbax loga soo horjeedo kooxda argixisyada al-shabaab oo ka dhacay magaalada muqdisho ayaa uga digay shacabka ku nool caasimada inay bixiyaan waxa ay ugu yeedhaan lacagaha baadda ee ay siiyaan kooxda argagixisada al-shabaab lacag malaayiin ah ayaa xisaabaadka iyo sidoo kale teleefanada al-shabaab ku xayiran maanta oo aan idila hadlahayo dowladduna waxa ay soo bandhigi doontaa ayuu yidhi madaxweynaha soomaaliya ee arrinta ku saabsan dhaqaalaha laga xanibay kooxda argagixisada al-shabaab madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa si gaara shacabka gobolka banaadiruga booriyey inay aanay ka cabsanin al-shabaab oo aanay dhaqaale siinin cabsi darteed maadaama sida uu sheegay lacagaha laga qaado shacabkaasi lagu sameeye qaraxyada lagu dhibaateeyo dadka soomaaliyeed qaraxu carab ma ahan dhulka ee laga soo qaadanhayo warshado lagu sameeyo qaraxaasina ma qabno waa la soo dhoofiyaa haddii lasoo dhoofiyana dollar ayaa lagu keenaa ayuu yidhi madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo ka hadlayey dhaqaalaha ay kooxda argixisada u adeegsato qaraxyada ay ku dhibaatayso shacabka soomaaliyeed dhanka kale al-shabaab ayaa sheegtay in ugu yaraan esagaal weerar oo kala duwan ay ku qaadeen xarumaha ammaanka ee magaalada muqdisho saacada kadib markii lasoo afjaray isu soo baxaasi al-shabaab ayaa waxay sheegatay in weeraradaasi ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac se faahfaahin ee arintaasi ay ku xaqiijinhayaan ma aysan bixin annaguna xaqiiqadeeda ma hayno kasakow sheegashada kooxda argixisada a-shabaab inkastoo al-shabaab laga saaray muqdisho sanadkii auokii haddana kooxdan ayaa ee kumanaan shacaba waxaay ku laysay gudaha magaalada muqdisho iyadooadeegsatay iyo sidoo kale dilal kale oo qorshaysan ilaa iyo haddana weli waxaad modaa inay ku sii dhiiran yihiin dabargoynta dadka soomaaliyeed iyo dhibaatadooda dhinaca kale waaxda maaliyadda ee dowlada mareykanka ayaa bishii oktoobar shaacisay inay heshay xogta ku saabsan dad ka tirsan shabakado isku xidhan oo dhanka u fududeeya dhaqaalaha una qaabilsan kood hergeysada al-shabaab kuwaasi oo lasoo bandhigay magacadooda qoraalkaasi lasoo dhigay xilligaasi boga internetka ee waaxda maaliyadda ayaa lagu sheegay in dadkaasi magacyadooda ay door hogaamineed ay ku leeyihiin al-shabaab ayna u shaqeeyaan sxidhiidho muhiima oo isku xidhhaya shirkadaha iyo sidoo kale ee kooxda argagixisada al-shabaab shabakadahaasi ayaa waxa ay maraykanku ay ku sheegeen soo-iibinta hubka ama fududaynta iyo dhaqaalaha iyo howlaha kale ee xidhiidhista qorista dadka ku biirhaya kooxda argagixisada al-shabaab in kooxdan dhaqaalahaan loo wiiqo waxaay ka dhigan tahay in meesha ugu weyn oo ah e, arimaha dhaqaalaha oo u adeegsato dhibaatooyinka dadka soomaaliyeed ay ku xasuuqaan in laga hor istaagaya haddii dhaqaale xumi ay soo wajahdan waaa laaaminsan yahay in si dhib yar ay u kala tagi karaan maleesiyad kooda ka argixisaaa-habaab hadaba wixii kasoo bira arimaha dhinaca dagaalka dhaqaalaha ee dowladu ay soo bandhigtayna waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaa kaleee barnaamijyaeena wtaaybaadhee e banaamij ayaaweli ku gudajiragudabynt waxagudoomiyihii hore <muchos> ee guddiga dastuurka ee baarlamaanka senatar cabdi kaydiid oo dhowaan waleejiyay xilka gudoomiyaha guddigaasi ayaa shaaciyay caqabada hor leh oo ka hor gudban dhaqaajinta dastuurka kumeel gaarhka a senatar cabdi kaydiid ayaa sheegay in wada shaqeyn la'aan baahsan ay kasoo foosaartay labada aqal ee baarlamaanka taasi oo fadhiid ka dhigtay hawshii ay mudada u idmanaayeen sida uu hadalkiisa udhigay arimaha kale ee caqabadaha ukusheg waxaa ka mid a arrimaha awooda garsoorka iyo maxkamadaha dastuuriga iyo inaan door muhiima la siinin qeybtii uu dastuurka kumeelgaarka ay kulahayd sida uu hadalkiisa u dhigay ecabdikaydiid oo ka hadlayay xidhiirka labada gole ee baarlamaanka iyo waxaa hortaagan in la dhammaystiro dastuurka kumeelgaarka ee soomaaliya sanatarkan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in caqabadaha soo foosaaray ay ka mid ahaayeen maqaamka muqdisho taasi uu sheegay inay mas-uul ka yihiin labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya iyo wadashaqeynla-aanta dhanka dowlad goboleedyada waxaan marnaba indhaha laga qarsan karin wadashaqeynla-aanta ama eeisku-xidhdnaan la-aanta dowlad goboleedyada iyo ee filla soomaaliya iyo sidoo kale wada shaqeyla-aanta labada gole ee baarlamaanka soomaaliya kan aqalka sare iyo kan aqalka hoose ayuu sidoo kale ku sheegay caqabadaha ka hortaagan dastuurka soomaaliya in la dhammaystiro waxa uu sii raaciyay hadalkiisa marka waxaan u baahannahay in la iswaafajiyo waxaan qorannay oo dastuurka ah iyo ku dhaqankiisa sanatarka ayaa waxa uu qabaa إن قيب كاميدا تستورك كوميلغاركا و قيب هاي لما يستير لاان تا تستورك أي حكومة دا فدالاكا أي هو قامير ريز الوزاري عبد بره أي شاك إذا ما يستير دون تا سندك لاباكن صديحي لاا تنكا وعاك لاو حسيد الكسندر كان أيض أو خلاف حقاني أو صالكو كواهي أرنكا تستورك كوميلغاركا و awaaaya ahayd markii bayaan ay saacisay dowlad goboleedka puntland ay ku sheegtay ilaa inta laga dhammaystirayo arimo kale oo al ubaahan a laga gaaayo is madax banaandham waxyaaba ku dooday maamulka puntland waxaa kamida in marka hore intaaan dastuurkaba la faragelinin in laga heshiiy khilaafaadka kale ee jira sida arinta somalilan iyo arinta somalilan iyo puntland waxaana arrintaasi u baahan tahay in marka hore laga heshiiyo haddii xataa la fasaxayo maamulka somalilan oo isagu sheegta gonogoset ayay ku dooday maamulkaasi puntland haddaba wixii kasoo biira arrintaasi ku saabsan dhinaca dastuurka oo ay dad shisheeyihii soomaaliya u qoreen oo loo baahan yahay in marka hore dadka soomaliya waxay isku fahmayaan waxyaabahan iska wada hor imanhaya oo aan kala saarayn awooddii dowlada dhexe tan maamul goboleedyada iyo xataa dowlada dhexe lafteeda ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaan xataa awoodiida uuna kala saarayn waana wax loogu tala galay in soomaalidu ay mar kasta iyadu isku mashquulsanaato iskuna haysato waxaana loo baahan yahay in khubro siyaasiyeed oo khuburo aqoon-yahana oo soomaaliyeed oo ayagu ka n maslaxaynhaya xalka ummadda soomaaliyeed ee lagu hogaaminayo in loo dhiibo waxyaabaha iska wada hor imanhaya ee dowladnimada iska wada horkeenhaya madaxduna ay markasta esharci kala aga aysan ulahayn oo nin walba ay markuu dastuur ku laabto qodob uu kasoo helayo isaguna uu dhanka u rabo u adeegsanayo waa in cilada jirta ee dhinaca dastuurka ah ee loo saaro khubro cilmiyeed oo arintaasi iyadu isku toosisa kalena saarta awooda ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha awoodda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada waana in marka hore soomaalidu ay isu timaaddo oo ay heshiis midaysan oo nidaamka doliga ah lagu heshiiyo haddaba wixii ka soo biro umurahaasi oo dhan daawadayaal qaybaha kale baamiyade ayanu ku soo gudbin doonnaa intaas ayan kusoo gugebnayaa intaa barnaamijka mid lamid